ودني أقول إيشتو ودني من العسل هو ودا بدن جمهورية الشمالي الآن تاجر ياش عسل ولا هذا ولا قوة وقف يعني وحلا جربا وغيران أستان كم إذا أستان ما حسبك إيشتو أوسيتا إنه يما دو بيرت حرية دا حسب النمادو وقفكو إنه يسترو أو يسحل قامو أو هلقمو أو المابا قراعو أو عطونو أو كيسة بحيو حسب اللي ما دو سياس وهي وطني أقول إيشتو وطني من الله حسب اللي هو وطا بدن تبريد الشمالي الآن تاغير ياشا حسب قول هذا هو قوة وقوف يعني وحن رجينا يا مالين تبريها إنا ودوقتهين إنا يتعي مالين تي حسب قيلنو ويسموشين إيي يا ودي سوموشين إيي ee uu u diisay muujinayay ee uu sheegayay inuu waa wada koowaad iyo codka koowaad inuu leeyahay waxaan walaalayaal idin ka filayaa maalinta bariya inaa muujisan awoodiina iyo cududiina magaalada Hargeysa aad tustaan inaa tihiin qaar isbedel doona oo aqlabiyada oo intii badnayda oo muujisan xisbigiinu inuu noqonayo ka ku guuleysanaya doorashada soo socota ee dhacaysa 13 November xisbinimadu waa qofku inuu istiro oo isxil qaamo oo uu halgamo oo albaabada garaaco oo uu codoono oo uu kiisa bixiyo xisbinimadu siyaas weeye maalinta bariya waa in dadka reer Hargeysa aynu tusnaa awoodda iyo taageerada xisbigeenu uu ku haysto magaalada Hargeysa iyo caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland barnaamijku waa ugu bariyo qof kasta oo xisbigan ka mid ah waxaa laga rabaa ugu yaraan astaan ka mid ah astaamaha xisbiga isagoo oo sita inuu yimaado beerta xorriyadda oo uu dhageysto fariinta weyn ee madaxda xisbigu ay doonayaan inay gaarsiiyaan caawa halkan fariinta berri laydin gaarsiiyo laydinka gaarsiiyo idinkuma dhaan iman waxaanu se idinku nimi berri inay muujisaan isu soo bax weyn oo aan weligii hore uga dhicin magaalada Hargeysa ninka berri seexda ee berri la waayo ee awooddiisa muuji waaya waa nin xisbigiisii ka seexday weeyaan waxaan doonaynaa berri inteena halkaa joogta iyo tiro kale oo ka badan ka badan ka badan inay isu soo baxdo xisbigeedu inuu guuleysto soo marabtaan musharaxeen inuu guuleysto soo marabtaan guushu waxay ku imanaysaa markaynu soo baxno aynu ismuujino berri aynu dadaalo maalmaha aynu hadhay ee aynu codkeenna ku hubsano 13 November حزبنا يا مسرحين إن شاء الله تعالى والله تاسو ميلان قادين بريشو موجين ما يسار ودينا بريوا مارتين عدودنا يا مروقنا يا فرحنا بقى دكتا عم تصل عين نيكا بريش احنا ولا جاس حي نيكا بري مغرادو ولا جاب مغنا بريوا مالي وين بريوا نصو بحنا ولا ليال وحن في كدوننا هل وحنا سميسان مالك بريا دكتي نينا إلى شتان wadada si fiican u martaan inaad dul qaadataan inaad isu samirtaan ciriiri badan baa dhacaya kulayl badan baa jira ilaahay idankii bari wuxuu inoogu dhacayaa soo buxu sida ugu wanaagsan ee ugu fiican biidnillaahi tacaala idinkana waxaanu idinka rabnaa fagaarahanaad joogtaan intaa joogaysaan caawa ma aha inaad ku raagtaan waa inaad goor hore weeyataan seexataan si aad bari salaada subax ka bacdi magaalada u tustaan inaad cuduud leedood awood leeday haddaad caawo dhan soo jeedo berri waad kici kari waaye walaalayaal caawo ma aha habeenkii fariinta ma aha caawo waa habeenkii laysoo sheegayay berri in laysu soo baxayo waxaan idinka rabaa marka wakhtigeennu dhammaado sharcigu inagu waajibiyey qof walba inuu xaroodo oo gurigiisa tago si nabada ku hoyno berri subaxa marku waagu baryada inaynu isu soo baxno oo meel la mare la waayo oo meel la istaago la waayo oo la arko cuduudda xisbiga uu ku leeyahay caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ninkii maqnaada uu inaga maqnaaday kii yimaadaa uu inoo yimi kaasa inaga kaasa xisbiga inaga leh guul baan inoo rajaynayaa xisbigeena guul baan u rajaynayaa musharaxeenana guul baan u rajaynayaa guul baan noo rajaynayaa wasalaamu calaykum ma sha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay
أديك إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لغوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121